wanaagsan iyo hantiiba kuma soo dhawaada barnaamijka maawalada dhallaanka waa ka daawatan marka soo booqataan channelkan ku leenahay YouTube ee dhallaan dhallaan koriye toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan sheekada toddobaadkan idinku haynana caruur ay waxay ku saabsan tahay aabbe boor ahaan jiray lahaa 11 wiil iyo hal gabdhood iyo sheekha dhex martay isaga iyo gabadh qumaya ahaa uu nolosha qoyskiisa ku soo duushay aan ku bilaabo iyo waxa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa waxaa jiray boqor caan ahaa wuxuu ahaa aabbe leh 11 wiil iyo hal gabadh waxaana ka talin jiray buqortooyo ballaadhan uu ku taalay dhul ballaadhan oo barwaaqo ahaa muddo dheer uu isagiiyo qoyskiisuba nabad iyo xasilooni ku naaloonayeen waqtiga ayaa mar kale isku bedelay wejigiisa xun sida noloshaba caadada ka ah waqti dambe ayaa waxaa geeriyootay xaaskii uu boqorku qabay waxaana boqorku ku soo muruxsaday hawsha 12 caruur ee uu leeyahay isagiiyo qoyskiisana waxaa soo wajahday murugo dheer muddo kadibna wuxuu boqorku go'aansaday inuu xaas labaad guursado si uu la caawiso nolosha qoyskiisa ee hawsha badan nasiib darro boqorku si waxa uu guursaday gabadh moodayay inay tahay tan deegaanka ugu fiican balse dhab ahaantii ahayd qumaye naxariis daran waxay duulaan ku soo qaaday ubadkiisa muddo markii guriga timi ee qasriga boqortooyada ku nooleydba waxay balowday colaadda iyo cadaawinta caruurta subax kasta markuu waagu bariyaan 11 wiil iyo halka gabadh oo boqor ku dhalay waxay sii nabadgeliyeen jireen aabbahood ka hor inta uusan shaqada u bixin gabadhow aayada oo ahay soo guursadayna waxay ahayd il naxariis daran leh caruurta hadiyad jeer ku fiirisa waan weligood ka helin kuma qanacsanayn awlaada tirada badan la ilaahay boqorka siiyey maalintii markay ciyaarayaan oran daaqadda ayay ka eegi jirtay weliba si naxariis daran leh muddo kadibna waxay bilowday cabasho caruurta waa kuwa dhibaato badan nama maqlayaan maalin kastana waxay dhimaa dubarka noo shaqeeya sida tan xal maaha muddo dheer kadibna boqorka markiiu cadaadis badan socday waxa uu go'aansaday in inantiisa curad uu u diro reer baadiye ahaa xoolo dhaqata oo ku noolaa meel qasriga boqortooyada ka baxsan halkaasoo ku amray inay joogto muddo tan iyo intii ka gaadhayso da'da 15 sano balse gabadhii qumayada ahayd hawsheeda intaa kuma joojinay haddana uu wiilashii ayay ka cabatay balse boqorku waa uu ka diiday maadaama ay ahaayeen kuwo caruura oo aad u yar maalin dambe ayay qolku xaraysay albaabka ayay uga soo xidhay kadibna intay sixirtay ayay wiilashii oo dhan waxay u bedeshay mar keliya shimbiro waa shimbirta nooca xurta loo yaqaane kadibna inta isaga soo baxday ayay albaabka u ballaqday wayna isaga tegtay iyagiina dhammaantood hal mar ayay wada duuleen wiilashiina sidaas ayay dhammaantood kaga tageen qasriga boqortooyada oo qumayadii iyo boqorkii oo keliya hadda ku soo hadheen boqorkiina waxa uu bilaabatay muddo dheer iyo xaalad culus uu murugoodo waxa uu waayay ubadkiisii oo dhan waxayna ahayd waqti ku adag runtii waqtiga ayaa korayay sannado badan ayaa ka soo wareegay kadibna waxaa la soo gaadhay waqti ay gabadhiisi gaadhay 15 sannadood sidii aabbaheed kula ballameena hadda waxay isaga timi reerkii xoolo dhaqatada ahaa ee la nooleed waxayna soo qabatay qasrigii boqortooyadii aabbaheed aabbaheed laftigiisuna waxa uu ku faraxsan yahay in inanta keliya ee awlaaddiisii ka hadhay uu maanta la kulmo markii qasriga boqortooyadu timi nasiib darro waxay ku soo beegtay xilli aabbaheed shaqa ku maqan yahay gabadhi qumayada ahayd ee aayada u ahayd ayaa markiiba aragtay waxayna ka hinaastay siday ugu kortay ee quruxda badan leh iyo quruxda gabadha yar ee boqoradda ah kadibna waxay doontay in iyadii aabbaheed ay mar kale kala disho gabadha oo seexatay intay aabbaheed ka imanayo ayaa waxay qumayadii qabatay fal weyn waynanta jirkeeda oo dhan ku bedelayso si aan aabbaheedu aqoonsan
timahayda ayaa ka dhigtay kuwa madow oo aad u foolxun jirkeedina waxay ka dhigtay kuwa nabarra'a aabaheedna ma aqoonsan karaynin qofka noocan oo kale u eeg muddo way iska sii jiiftay waxaana la gaadhay xilligii boqorku guriga ku soo laaban jiray isagoo aad ugu faraxsan warka ah inuu arko inantiisii markii uu soo galay qasriga boqortooyada oo indhaha saaray qofka sariirta ku jiifan oo wuu u argagaxay markiina waxa uu dafiray intan ay inantiisa dhabahan tahay waxa uu tan maaha inantaydii waxaan u malaynayaa inay tahay musixiraddii wiilashayda kala sixirtay qaada oo ka saaray qasriga boqortooyada si deg deg ah markiiba askar ayaa kicisay iyana way naxday waxay ku faraxday inay aabaheed aragto balse taa beddelkeeda dibadda ayaa loo tuuray iyada oo yeysana qasriga boqortooyada ayay bannaanka uga baxday mana haysan fursad aan ka ahayn inay iska tagto si kastay xataa u baraday cidina waa dhagaysan weyday dariiqa ayay qaaday iyadoo weli sii ooyeysa la murugaysan rajaynimada iyo dhibaatada kale caruurnimadeedii isugu biirtay iyo kadeedka iyo leeleedka ay nolosheeda bartay qumayada aabaheed guursaday dariiqa intii ay sii socotayna waxay la kulantay islaan wanaagsan waxay weydiisay bal inay 11 wiil meel ku aragtay islaantuna waxay ku tidhi anigu ma arag 11 wiil laakiin had iyo jeer waxaan arkaa 11 xuurood oo galabtii badda xeeligeeda yimaada haddii halkanaad hare u sii socotana waan hubaa inaad arki doonto iyadoo murugaysanayay hare isaga sii socotay markii xeeliga badda marayso cadceeduna ay sii dhacayso ayay markariyo maqashay dhawaqa shimbiro soo duulaya waxay ahaayeen 11 kadibna agteeda ayay istaageen mar keliyana waxay isku bedeleen si lama filaana 11 wiil iyaduna way argagaxday balse markiiba waxay aqoonsatay in kuwan ay yihiin walaaladeed iyada oo faraxsan haddana argagaxsan ayay ku carartay dariiqa intii ay sii socotayna xataa iyada ayaa isbeddeshay oo sixirkii qumayood uu ka jabay markiina way is aqoonsadeen oo waxay garteen intana ay tahay walaashood sida iyaduba ay u garatay walaaladeed aad ayay ugu farxeen way soo dhoweeyeen aadna way ugu farxeen inay mar kale 15 sano ka gadaal dub heleen walaashii keliya ay lahaayeen waxay uga sheekeeyeen mashaakilka noloshooda oo dhan ku dhacay iyaduna sidaasi lamida waxay uga warantay dhibaatada ay soo kulantay habeenkiina badda xilligeeda ayay dab ku shiteen halkaas ayay isku waraysteen markii waagu soo baryayey ayay wiilashu u sheegeen haddii cadceedu soo baxdo inay isku bedelayaan 11 shimbirood habeenkii marka cadceedu dhacdana ay wiilal noqdaan aad ayay u warwartay iyaga laftigooduna way warwareen balse waxay go'aan ku gaadheen inaysan walaashood goobtan cidlada ah uga tegin waxay u sameeyeen sallad weyn waxayna doonayaan inay qaadaan oo ay la duulaan markii waagu baryo kadibna geeyaan meeshii dad ugu dhow cadceedu markay soo baxdayna waxay isku bedeleen 11 shimbirood sidii caadaduba ahayd way qaadeen wayna la duuleen hawada ayay dawaafsiyeen iyadoo marna ku faraxsan marna runtii xaaladda ay ku jirto aad uga murugaysan muddo markay la sii duulayeen ayay lulootay hurda ayaa qabatay kadibna way yara jiifsatay intii ay hurudayna waa ay riyootay waxaa u yimid duulaa wanaagsan waxa uga sheekeeyey siday dhibaatada tan uga samata bixi karto waxau ku yidhi haddaad walaaladaad doonayso inaad nolosha dub ugu aragto mid kasta waxaad caleenta dabka ah ee dhirta hoosteeda ku taalla uga tashaa funaanad tan iyo intaad funaanadaha dhammaynaysana mid keliya weliga ha u sheegin oo sirtaada qarso intaad ka dhammaynayso sidaas oo keliya ayaad nolosha walaaladaa dub ugu soo celin kartaa sixirkana uga jebin kartaa iyaduna riyadeedii kadib ayay soo toostay balse cidna riyadeeda ugama sheegi karto maadaama sidaa lagula ballamay hare ayay ula sii duulayeen kadibna dhul uu boqor ka taliyo goob cagaaran qasri boqortooyina ku ag yaallo ayay uga tegeen iyana way nabadgeliyeysay markiina waxay hare ka bilowday wixii riyadeeda ku aragtay balse caleenta ay tahay inay ka toosho funaanadaha waa tu dab ah oo faraha bini'aadanka googoynaysa si kastay u dhibaato badantahay ma joojin balse mar walba marka ka dambaysa xaaladda ayaa ku sii adkaanaysay goor dambe ayaa waxa soo agmaray boqor da'yan iyo ilaaladiisii waxuu arkay gabadha quruxda badan leh geedka hoos fadhida ee kelideed caleenta googoynaysa
aad ayuu uga helay. Kadibna waa uu tegay. Waxa uu ku yidhi, maxaad halkan ka qabanaysaa inta uu salaamay? Maadaama oo lagula ballamaynaysan sirteeda cidnaba uu sheegin, way ka cabsootay inay dadka uga waranto iyadoo warwarsan ayay iska hadashay. Waxaan ahayn wixii halkan u joogtay ayay u sheegtay, isaga laftigiisuna harake ma fahmin, balse waxa uu ku yidhi, waxaan ahay boqorka qasrigan degan, waxaan jeclaan lahaa inaan qasrigayga kugu casuumo haddii aad adigu ogoshahay. Iyadana duruufta iyo waqtiga ayaa hayay, hore ayayba ka raacday oo ma diidin. Isla qasriga boqortooyada ayaa la keenay, halkaasna mar kale waxay ku bilowday nolol teedii hore dhaanta. Muddo ayay qasriga joogtay, markastana waxay toli jirtay funaanadihii ay walaaladii doonaysay inay sixirka kaga jabiso. Muddo markay joogtayna waxaa markasta basaasi jiray wiil ay boqorka walaalayihiin. Had iyo jeer waxuu arki jiray iyadoo wax tosha, kadibna waxuu qasriga boqortooyada ku faafiyey warka ah in tani ay tahay musixirad weyn oo qasriga boqortooyada isku qarinaysa. Dadkoo dhan ayuu warka u sheegay, xantina way sii faaftay xataa ilaa boqorka ayuu u sheegay, balse boqorku markasta waa uu ka diidi jiray oo ma rumaysan jirin. Markii warku sii faafay ayaa xilli habeen ah iyadoo caleenta soo guranaysa waxaa dabagalay boqorkii si uu eego. Kadibna waxau yidhi, maxay ka guranaysaa kayntan? Sababtu maxay tahay? Waxaan u malaynayaa inay tahay hadda musixirad, inay dhibaato weyn ila damacsan tahay oy doonayso inay amnigayga iyo qasrigayga iyo xukunkayga la wareegto. Kadibna waxau amray in la xidho oo xabsi la geliyo. Isla qasriga boqortooyada dhexdeeda ayaa lagu xidhay, balse marnaba ma joojin inay sii tasho funaanadihii ay walaaladeed kula ballantay. Muddo dheer ayay xabsiga ku jirtay, waxayna markasta toli jirtay funaanad kolba intay hesho. Maalin dambe ayaa maxkamad la keenay, waxaana lagu eedeynayaa inay qasriga boqortooyada rabtay inay sixirto ay la wareegto, iyadoo gacmaha ka xidhanayaana xaakinkii xukumilaha la soo hortaagay wax yarse ka hor inta uusan xaakinku ku dhawaaqan xukunka gabadhan lagu xukumayo. Ayaa waxaa mar keliya hawada kasoo degay oo soo duulay 12 shimbirood ee ahaa 12 wiil ee la walaalaha tahay. Mar keliya ayay wada argagaxeen, waxay ku tiri walaalada ay maqla, waxaan idiin wadaa 12 jaakeed, mid walooba jaakeed kan gasho, kadibna waxaad noqon doontaa qof caadiya. Dhammaantood mar keliya ayay wada gashadeen, waxayna isku beddeleen 12 wiil. Dadkina waa wada argagaxay, balse mid ka mida oo funaanadaha gacmahu ka gaabteen ayaa weli baalashiisi sii muuqdaan oo ay u beddelmi kari waayeen gacmo maadaama aan funaanadu leekayn, sababtuna waxay ahayd waqtigii ciriiriga ahaa ay ku jirtay. Kadibna mid ka mid a walaaladeed ayaa xaakinka ugu warramay sheekada iyo dhibaatada caruurtu soo martay. Dadkii maxkamadda joogoo dhanna way argagaxeen, kadibna waxay ka naxeen dhibaatooyinka ubadkan yar loo geystay, waxaana xaakinkii markiiba go'aansaday inaysan tani dembisin gabadhani dembi lahayn. Boqorkuna isagoo degdegaya kana raali geliyey tuhunkii uu qaaday gabadhan ayaa waxa uu ka furay xadhiguu gacmaha ka xidhay wuuna ka raali geliyey. Muddo kadibna waxa uu ku casuumay qasriga boqortooyadiisa isagoo xataa ka dalbaday inuu guursado. Waxa uu sheegay in tuhun khaldan uu qaatay, iyaduna waxay u arkaysay qof badbaadada noloshiisa qayb ka ah way ka aqbashay guurka. 12 wiilna waxay mar dambe u tegeen aabahood oo muddo dheer caruurir murugaysnaa. Waxay ugu warrameen wixii dhacay, isaguna markiiba waxa uu amray in qumayada uu guriga ku haysta la dilo oo lasoo qabto, maadaama ay ubadkiisa dhibaatada intaa leeg marsiisay. Balse markii ay maqashay warka boqorkaba, daaqadda intii ka duushay ayay tukay iska dhigtay, sidaas ayayna ku baxsatay oo nolosheeda oo dhanna mar dambe dub looma arkin. Aabbihiina waxa uu caruurtiisa uga cudurdaaray dhibaatadii uu marsiiyey. Hadda dhammaantood dub ayay u midoobeen, waxayna noqdeen qoys wada jira. Boqorkiina waxuu guursaday gabadhii da'da yarayd ee boqoradda ahayd, tan iyo haddana caruurey haddii ay nool yihiin waxay ku nool yihiin nolol qurux badan. Waa boqorka iyo boqoradda ee aabbaha iyo wiilashiisna dub ayay u midoobeen. Sheekada tan waxaan ka baranaynaa in waqti kasta oo adag caruurey uu ku xigi karo waqti wanaagsan oo aad ku ilowdo dhibaatooyinkii ku soo maray. Iyo kulantideenna dambe intaynu ku kulmayna sheekada tan xigta maalmaha soo socdana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waqtigu ha idin wacnaado.